salaam ayaa sheekh shibli iyo dhammaan shaqaalaha somali cable salaan kadib sheekh oo su-aasheedu waxa ay tahay adidoo lagu guda jiro bil ramadaan ayaa waxaa dhacday waan suxuurtay kadib ayaan waxaan damcay inta aadaanka salaada fajirka ka dhiman inaan jameec la sameeyo xaaskayga iyadoo weli ay howshii dhammaanin ayaan maqlay aadaanka salaada soonkaas ma naga jabay hadduuse jabay maxaa kafaara guda oo nalooga baahan yahay jazaakallahu khayr alxamdulilah axmedo de su-aashu saa-ilku inuu dhammaystira fiicnayda siay su-aashu u caddaato dabcan laakiin adusan dhammaystirin anigaa ku qasban inaan dhammaystiro qofku sida isagoo cunta cunaya u bannaanayd inuu soo cuno salaaddu ugu soo geli karta adaankuna ugu dhici karo baa xiriirka gogoleed ee u bannaanaa intaan waagu beryin isagoo samaynaya oo dhexda kaga jira lagu aadaami karaa waa dhici kara wey inuu samaynayay dembi maaha waayo waqtigii salaada ka horeysay adaanka ka horeysay habeenkii ka tirsanayd habeenkiina qur-aankaaba baneeyay reerku inay xiriir gogoleed iyo baashaal iyo xiriir gogoleedba sameeyaan haddii adaankii lagu adaamay laba mid buu noqonayaa hadduu sii wado sii dhammaystay soonka waa jabaya soonkiisu wuu jabayaa haddii uu markiiba joojiyey oo ka boodayna soonkiisu jabi maayo haddii markii adaanka uu maqlayba uu ka booday hawshiina uu joojiyey halka uu maraya uusan dhaafin qof cuntadu afka ku haya joojiyey oo tufay buu lamid yahay saa darteed intii horena way u bannaanayd intii adaanka marka la gaarayna uu joojiyey sidii cunto qof joojiyey uu lamid yahay soonkiisu ma jabayo ma burayo haddiise uu sii waday oo uu dhammaystay wuu dambaabay soonkiisiina waa jabayaa dee kafaaradii jimaaca soonka ku jabtayna waa laga doonayaa laba bilood inuu soomo waa waajibku oo laga doonayaa maalintiina uu qado inaya wabillahi towfiiq assalaamu calaykum